بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وحن كو قد تشيرنا وين قبل ذي كو تشيرنا الجبرة أن وحا أرضي ذي يركرا هستين أرضي ذي قلب ذي الجبرة يركرا هستين مع الجبرة ذي ويباطي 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 ويباطي. أنا وحن السلام ذي الجبرة فرح لك شيدي وحوغاه وحطهرا سيما نسلها مكا إن شاء الله كسين سكيش وجين دونا وحن سمين أنا تصالح سنكسو قبل قبل نهدير ذي الجبرة أن غيب تيدو هرة وحن نقدر من مكا وحن ليدا هذو ولي الجبرة ميدا مانينا een istaji wax weeye waxa ino harsan in qualities ka ino harsan iyo madrigis ka ino harsan intaasii wey hoos iman doonaa insha Allah deegaado marka in qualities ka madrigis ka iska bilaabano bal tusaaleena sare ee kontona waxaan ku soo gabagabeynaynaa jibaalkii oo degree uu sareeyo 4 iyo 3 sidii hore baan dhigana marka imka kan u dhameystiray keenii hore maxay naga baqnaa kaasa inaga baqnaa dadan waxay hanaa x power 4 plus x cube minus 11 x square minus 5 x plus 30 equals 0 waxaan kan iska isticmaali doonaa habki synthetic diffusion ka in oran jirnay ayaan si toos ah isku isticmaalayna hadaba synthetic diffusion ka sidoo kale ayay horay idiisiye waxa la eegaya leading power ka horgelihiisa waa maxay waa 1 constant kuna waa maxay waa 30 dadna waxaan eegaynaa in kan isradiisa iyo ka isradiisa oo la isku qaybiyay ayaa marka lagu bedesho ka 0 ka dhigaya la qaata dadla 0 ka dhigana dadna 0 ka dhigaya macquul ka 0 ka dhigaya ayaa la qaata imiga tusaale ahaan isirada third muxuu ino noqonaya hadaan iska soo koobno plus or 1 buu noqonaya plus or minus 2 buu isir buu yahay plus or minus 3 buu isir buu yahay ee horgala tiiliga hadan een isiradiisa raadinaya plus or minus 5 ba isira een plus or minus 6 ba isira plus or minus 10 ba isira plus or minus 50 ba isira plus or minus isaga isisku ah waa constant rule-kii weeyantay een maxay u qaybinaynaa marka waxaan u qaybinaynaa leading power-ki oo ah maxay ka isiradiisa deew aan ka horgeliis waa wan wana maxay isiru aan wana masag bay isiru waa mid kasta wana qayb mid kasta wana qayb mid kasta wana qayb waxa ka bedelaya wanki haddii laakiin salaan tu ino soo bixi lahaa een horgalada du tu ino la mid kasta tu ino qayb leh deedna waxa soo baxa ayaa lagu bedelaya halka kolba halkaas lagu bedelaya deedna qiimaha ka dhigaya ma garanaysaa 0 aynu qaadanayna tusaalan ka bedelada 1 baan qaadanayaa ee 1 baa san qaadanaya halka markay 1 ku bedelano 1 un bay hanasaa halka markay 1 ku bedelano waxa ka bedelmay waa 1 halka ma kan 1 ku bedelano minus 11 kan baa hanasaa halka ma kan 1 ku bedelano balas minus 5 baa hanasaa halka ne tiir dun baa hanasaa deedna maxay noqon sabab ka ayaa balas labadan isugu waa balas waa balas 2 tiir 2 baa noqon sabab ka loo geeyo labadan isugu minus 16 0 ma soo baxayso marka isirka 0 ee isirka 1 macquul ma bal ka warama hadayna 2 qaadana marka 2 balas halka hadayna 2 ku bedelana ka warama arday 2 afar jeer isku dhufta waa 16 balas 2 saddex jeer isku dhufta waxa weeye waa 16 ad ewar was sidid sala was sidid ka sidid kaas balas illa en tu laba jeer isku dhufo waa 4 4 no minus 11 ku dhufo waa minus 44 leeyahay haye minus halkana 5 times minus 2 de waa minus 10 balas in qonsa 32 waxaan ku bedelana ma haysano ya balas wata 16 ka yeerki isugu waa 4 iyo 20 4 iyo 20 sodon ugu 4 iyo 20 inta balas ku 4 iyo 20 labadana waa minus oo isu tageen waa 4 iyo 20 iyaga 4 iyo 20 ayaa 4 iyo 20 kara gooya 0 ma insha Allah isirka macquulka inuu qaadanayna marka waa maxay waa 2 2 baynu qaadanayna deedna 2 baynu u qaybinayna marka intaas 2 baynu iska qaadanayna 2 waa macquul inuu noqdo qaar kale waa laga yaabaa inuu macquul noqdo dan maxaynu qaadanay arday in kabeela socda x equal 2 x equal 2 waa solution waa one solution afar tii solution soo baxay mid kamid noqonaya haddaynu soo wareejino x minus 2 nirahna isir buu u noqonayaa intana waa loo qaybin karaa in long division ki qaadano waa loo qaybin karaa hadaba maxaynu sameynaa synthetic division ki baan soo qaadanayna halka inu naan maxaan dhahnaa halka waxaan noogu qoraya taa waxaan noogu qoraya waxaan haysana x equal 2 baan haysana soo halka 2 baan keensanayna halkan horgalayaashi baan ku qorayna horgalaha oo horeeya maxay waa 1 ka ku xigana waa 1 ka ku xiga waa minus 11 ka ku xiga waa minus 5 ka ku xigana waa maxay waa 30 weeyaan baas then one ka u horeeya ee coefficient ka leading coefficient ku wato waa iska soo dejisanaa isaga waxaan oranayaa marka 2 times 1 bay noqonayaan marka 2 bay noqonayaan marka 2 gana iyo 1 kana isugu geeyna maxay noqonayaan 3 deeda 2 gi baan hadana ku dhufanayna 3 gi maxay noqonayaan 6 and 2 times 3 waa 6 6 gi deedna ka san keenna labadan haday isu tagaan oo inuu aad weyn isugu geeyna hadayna kala gaano inuu ka hadii kala gaano haday isu tagaan oo inuu arko doonaa waa ba 6 marka minus 5 ay meesha ka baaqi noqonayaan 2 minus 5 ku dhufta waa minus 10 minus 10 ki barta minu kaerin deedna labadan calaamadu ugu isu geynana calaamadii baa isku mid oo minus 15 meel kaasi maa noqonaysa okay waxaan oranayaa haddana 2 times minus 15 waa minus 30 minus 30 ki barta san kaerina marka
ministry balastery waa maxay zero bay noo soo baxay zero haraagay inuu remainder kibi noo soo baxay remainder keen muxuu noqday haraagay inuu wixii noo noqday maxay haraagay inuu wixii noo noqday zero bay noo noqday haraagay haddii maadaama haraagay inuu zero inoo noqday waxay xaqiijinaysaa toogan inuu intan solution u yahay x minus student inuu isir u yahay halka dabaardu markay inuu marayno een halka maxay noo soo baxay x minus 2 baan qaysanayo power key 4 ta aha mid baan ka naqsan maxay noo haray ka u horeeya marka x power 3 buu qaadanay ka ku sii xigaan x power 2 buu qaadanay kan ku xigaan x buu qaadanay ka u dambeeyaan waa constant key weeye marka maxay noo raayna marka maxay meesha ka saarnay 2 baan ka saarnay hada jibaar key mid baan ka naqsan kan inoo soo wareejiyay marka meesha waxay noo soo baxayaan x minus 2 times spin intan baynu ku yaraynay oo inuu ku reduce kareynay intaan ku qoray halkan horgalay ma noqonaya x power 3 buu noqonayaa kan horgalay soo noqonaya 3x power 2 buu noqonayaa kan horgalaha inta ku dhufto minus 5x buu noqonayaa kan ma noqonaya balas 15 soo muhiim minus 15 demeen way ka sii waa minus 15 marka okay haddana intan waa maxay intan haddana si yaraynana inta waxaynu u baahanahay inta waxaynu u baahanahay yana isirka ka dhigaya maxay zero ka dhigaya isirada shan iyo toban maxaa ka mid ah 1 plus or minus ka mid ah 3 plus or minus ka mid ah 5 plus or minus ka mid ah iyo 15 plus or minus ka mid ah okay kaan horgaliso maxay waa 1 marka inuu 1 wada qaybino waxba ka bedeli maayo hadaynu 1 qaadano halka 1 kuma haboona fiiray halka 4 bay noqonaysa 4 raashin ka baa minus 1 minus 1 fi meem zero ma soo baxayso 1 ku suurtagal ma aha 3 inuu qaadanay balad eeg weli maadaama ay balas ku badan yahay 3 minus inuu qaadanay badarka 3 minus ay noqdaan minus 3 saddex jeer marka ay ku bedelana minus 3 saddex jeer isku dhufta waa minus 27 marka minus 3 laba jeer isku dhufta waa minus waa plus 9 plus 9 3 ga ku dhufta waa plus 27 halka waxa hadalnaysan minus 5 soo ma minus 5 iyo minus 3 isku dhufta waa plus 15 halka waxaan ku haysana minus 15 27 plus 27 plus way isla baxeen 15 iyo 15 way isla baxeen ma insha Allah maxaa macquula marka istirkeena macquulku waa 3 marka minus 7 okay hadaba en isleegta ku yibiga markaynu xalino rootis keega solution keega mid kamid ah muxuu noqonayaa minus 3 buu solution keega kamid noqonayaa hadaynu soo wareejino x plus 3 nahana intan buu isir noqonayaa oo wayn u qaybin karna okay hadaba ardayo waxaan soo qaadanaynaa maxaan lahadayaa inta buu iska soo qaadanaynaa halkan buu waan kaga shaqeyn karnaa maxaynu haysanaa intay noo soo qaad x power 3 baynu haynaa plus 3 x square ayaynu haysanaa waa isleegtaas aan ku guda jiray minus 5 x minus 15 maxaa solution ka soo baxay x equal minus 3 baynu dhigay markaa synthetic efficient keenu baynu isaga shaqaysanaynaa halka markaan sidaa ilaahdo tusaale ahaan halka waxaan ku qorinaa maxaynu haylay minus 3 ka baynu haynaa halka dadina horgalayaashii noogu qor waa 1 waa 3 waa minus 5 waa minus 15 horgalayaashii waa kuwa idna ka u horeeyay halka soo digabayno kama soo dignaysan minus 3 times 3 waa maxay war minus 3 times 3 waa minus 3 and minus 3 times 1 baan jeedo minus 3 labadana way kala go'aya kii dhaxa 0 noqdo ka ka kasan hadana waxa la yaa minus 3 times 0 0 ugu liqaya 0 ma soo baxsa labadana isoo geey waa minus 5 hadana waxa la yaa minus 3 times minus 5 waa maxay waa plus 50 oo the minus times minus waa plus la soo akhriyay inta waa 0 okay maxaynu isleegteen u yareynay isleegteen jibaarkeedu 3 aha waxaynu ka saarnay x minus 3 x plus 3 dadna jibaarka 2 baynu noqonay kan muxuu noogu beegnaanaya hadaba x square kan muxuu noogu beegnaanaya x kan muxuu noogu beegnaanaya constant key baynu ahaayay halka marka waxaynu ka fahanay tabiicdii dhexe ayaa noqotay 0 ee maxaynu ka saarnay hadaba marka x equal minus 3 soo ma soo wareej horena maxaynu uga saarnay x minus 2 baynu horena uga saarnay soo ma marka maxay isleegtii jibaarkiga 4 aha laba jeer baynu yaryareen markii kubad jibaarka 3 baynu ka dhignay imikana jibaarka 2 baynu ka dhignay markii hore waxaynu nidi maxaan halka sheekh x minus 2 baan nidi halkana 3 gan markii soo wareejino waxa noqonaya x plus 3 baynu noqonaya haye halkana maxay noo soo baxay marka 1 kan x square ku dhufo y square 0 gan 6 ka tagta halkana maxay minus 5 equal 0 deedan maxaynu haysanaa select baynu haysanaa ka gaar 0 leegisi kan gaar 0 leegisi kan gaar 0 leekiisi waxay noqonayaan x minus 2 equal 0 or x plus 3 equal 0 or x square minus 5 equal 0 wareekan naga wareejiyay waxa noqonaya
توبينا نقاية أور تيني غاني نغو وليشي حنا نقاية ماينستريم نقاية واكي نهينيد ماينستريم غاوي نغو هيسان واك توغن واك هيسان واك نستقن أمانا تشعر خصوصي مارك فاندي محاين نغادي من كاين نحلينو نغو وليش 5 كامركا دين نقول لنا أغس سكوير إقوال 5 بلاس نقاية دين عكس دي سكوير كسارة هالكا وحرونا يا مركا أغس مركا كويدو حلاك تاي تو أغس مركا لواد وحلاك تاي ماينستريم agasto marka saddexaad waxay leegtahay markii inuu xaqal iskuud ka saarno waxay noo soo baxay halka aan siiro wado agas waxay soo baxaysaa balas or minus square root of 5 so dadan waxa la marka waa balas radical 5 anna agas marka afraad waxay soo baxday waa bala minus radical 5 baysan minus root 5 baynaa noo soo baxay kana way nagu soo baxay afartii in root waa kuwa oo waxaan xisadeen hore ku dhiganay hadii root ku afar yahay هذي شبه أفر هي أسرية وين الروتس كنا أفر نقطة إن الروتس كنا وين أفر نقطة إن الله مقصابري بحشة وأقنت والله صمر هذا هو يبراعته ده هو وين وين دوس صمرتان تصارح حصمين كتير هذيك هي إن قعدت كويس وتسقع عشان وتسقع عشان إن بروح الصمينة يا إسلاجي دي شبه هذا الفوم كهين هلكا أيام كنت وشين يا ده يمكن أخيرا وين كير كرهيستي هلكا سنكوها كنا إن شاء الله واحد قرابي دون حسده حسدكته إني كوارتيسك مدرسك إنه جو حيقول دهنا قانطوا إن وضعنا إن شاء الله إذا كنت كفر إسطنبول الدنيا هدي هاي القرارو أنت محسدة حسدة حكتكم دهنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.